wafdi uu hoggaaminayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubaland. Sida la soo wariyayna, shirkii madashooda tashiga qaran ayaa baaqday markii 4aad. Warbixintan waxa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyaha Ahmed Ciidi Diiri. ayadoo lagu waday in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose uu ka furmo shirka madasha wada tashiga qaran ayaa waxa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay ka mid ahaayeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Jubal Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo waliba ku-xigeenkiisa mudane Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas-uuliyiin kale intaa kadib madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubal ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. السلام على رسول الله. هذه عاد أيوة مهزية من أحمد وحكم من جبال الجوهر وإن شاء الله بصوف من الشركة ومسلمين كلام رضو بالله وضلت صومالي مهم قوة مقالة كسمايو وحكى صعب كورا من العالم ومحان كورا ذاني وقت الشرع يتياني إلى دوقافك سياسة لو جهايو عملوا مجبايو لو كنت طلب حتى يسوي من الجالية dhanka kale wasiirka warfaafinta Jubal anoo saxaafadda kula hadlay aqalka martida ayaa sheegay in maalinta berita uu si rasmi ah u furmi doono shirka madasha wada tashiga qaran. shirka ma baaqan dibna uma dhicin madaxweynaha howl qalan ku maqnaa Jowhara waxaa ka furmaya shirkii maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellada dhexe halkaasuu ku maqnaa runtiina madaxweynaha uu soo dadaalo shirkaas uu ka soo duulay Jowhar toos Kismaayo uu soo dabay halka haddii alle berri u furmaya shirka. Axmed Ciidi Diiriye, Somali Channel, magaalada Kismaayo.